منو بلا تاريخ منو هاي مايا دنيا يدور لكميستو هير يرمون لكميس لسكميستو واحد هير هير سومالي لان سيد محمد عبد الله حسن نيكي كورتي وتاريخ إنه لا إنه دلوا تالا إنه لا إنه كميستو خنباني شيء سه وارهدين سومالي لان مالن قلبناي أساس هو تاجي هاي وأينو لمناي إنه إنا مرة بعض لمن وحان هلك المانتا بريو قدري يا أجريال شكو سوقين كلا حفلة دهفوك وروسيا صدات خاصاس وحان هلك المانتا كلا هلا يا دمان بهوية جمهورية سومالي لان فرهي بانا ندري فرهي تانو دري يا محي تاي فرهي تانو دري يا وحوية يا نوار تمان سنوضوض أو سو سعدا مانتا الباب كلاقا فوري إدي ودن كهوغان كيدا كقيم خادا لحي الباب كاسي نصيب وحوية شعدي إلى هيك عسومه isbeddel ma dhaco ila loo bareero asas wuxuu taagan yahay asas wuxuu taagan yahay inuu laba su'aalood ka jawaabo sidaynu wada noolaanayna inagu hadaynu reer Soomaaliland nahay sidee saaduku noola noolaanaya marka aynu doonayno inaynu rusaasadeedkeena asas maanta umada u soo bandhigtina aragtidiisu waxa weeye war wadanku wuxuu inooga baahan yahay horumar horumarku wuxuu ka yimaadaa dadka dadkuna daayar ciidam isuu u baahdaa inuu horumarkiisa keeno dhibaato waxay ka taagan tahay war jiilkii isbeddelkaa keeni lahaa noloshiibay la daalaa dhacayaan meel baanay ku dhiseen waanay ku adkaatay inay ka qaadaan waxay u baahan tahay horumarku sacrifice nafur buu u baahan yahay dubdhiska dadka iyo dalku waxay inooga baahan tahay in wax soo saarka dadka iyo dalka dhinac looga soo wada jeesto kuma yimaado asxaabtii waa looga waqtiyadii ka dambeysay waa looga war marka la doonayo isbeddel in la sameeyo ama wadada khaldan buu raacaa oo waxa sabab u noqotaa dadku gacantooda u galaa aan ahayn kuwa isbeddelka horseeday ama uu badhaadhaa oo waa lagu liibaanaa oo wuxuu noqdaa mid dadka iyo dalka horumaru keeno oo gacantii wanaagsanayd buu ku dhacaa haddaynu doonayno inaynu ka qayb qaadano doorashooyinka soo socda waan waxba la iska siinayo waa been weeye dhallinyarta reer Soomaaliland waan la hadlayaa waan u sheegayaa waxaan leeyahay wax la ysa siiyaa ma jirto waa wixii la kasbado kasbasha waxay ku timaadaa tacab iyo dadaal war maanta dowladnimada aynu raadinaynaa maaha dowlad reeraa reernimo wiina ka fiin kari waayey xaashi weeye war isbeddelka dalka ka dhacay dhallinyartu way curduduubnayd way cabursanayd waxaad ka garanaysaa siday golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uga soo dhex baxeen maxaynu doonaynaa inagu inaynu saamo ama muunad u noqono war waxaynu doonaynaa aasaas diyaar u yahay musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka inaynu bannaanka dhigno codkeenna iyo cududeenna ku dhisno taasi waxay inooga baahan tahay cadaalad iyo dhiiranaan war uma baahna guryaha in la fadhiyo way ugu imanaysaa dhibaatada dalka maanta ka taagani qofka shaqaysta ee nolol wanaagsan haysta xaqiiqu way gurigiisa ugu imanaysaa waxa la yaab leh war adduunka horumaray iskama horumaro waa la soo xaqiijiyey waa la eegay dadka aan islaamka ahayni intay qoreen ayay garteen halka la horumarinayo halkay tahay waxaana la xaqiijiyey inay dadka tahay dadka halkee laga dhisaa war waxa laga dhisaa moralka war waxa laga dhisaa akhlaaqda war waxa laga dhisaa qiyamka ethics baa laga dhisaa discipline baa laga dhisaa protocol baa laga dhisaa intaa diinteena islaamka koobsatay haddaynu doonayno inaynu dalkeenna dhisno ma warwareegayno aasaas wuxuu taagan yahay dastuurka dalka inuu la furo maxaa lagu daweynayaa dastuurka dalka marka dub loo furo waxaa lagu daweynayaa inuu ka jawaabo war sidaynu u wada noolaanaa boqolka sano labada boqol ee sano ee soo socda war waa in ninka jooga celaayo war ininka jooga la wyacado waa inuu isku xuquuq noqdo siduu isku xuquuq noqon karaa haddii maanta sibilka berbera aan maanta la wada yeelan karin dahabka ceeriga ama aan la wada yeelan karin dahabka boora ma aan la wada yeelan karin siday ku timi waxay ku timid inooma aasaasna xeerkii qaybsiga khayraadka dabiiciga gobollada iyo degmooyinku waa sababta keentay inaynu sibir la'aano dahab la'aano inu wada la'aano waxay u baahan tahay jawaabtaasi sidaynu u wada noolaanaa aasaas inuu sharcigiisa ku qoro waanay ku qoran tahay
Soomaaliland taa waan u balan qaadayna anagu aanay been naga ahayn iyo turfatoornimo waanu ka bareerayna ilaa halkii nala gaadho ilaahayna waan la kaashanaynaa waxuu ka jawaabayaa urur siyaasadeedka aasaas war dunidu siday nolol noolaataa war waxaynu hor baran baamandab war dhowr iyo toban ka dhagaxa dunidu ugu qaalisay waddankeena way ku jiraan miiska soo baxayaan maya war dunidu waxay garalaaday si ay inoola noolaato carabiya cajaba maxay nagaga maqan adduunku inuu nala noolaado maxay nagaga maqan ma taariikhdeenna aynu luminaynaa madiinteenna aynu luminaynaa waa been dunida waa inaynu u talino waxay nagaga maqan dunida waa waqtigeennii inaynu ka talino idanka ilaahayna bishaariista bishaare fiican weeyaane waxaynu ku naalaa bar looga talin karo dunida taariikhi hore soo dhacay xadaradaa jirayna looga soo taliyey war dunidu inay kula noolaato waa inay wax ku xadideen wax ku jaheeyaan taariikhdaa meel laynooma dhigin miynu bilaa taariikh baynu nahay maya dunida iyadoo la gumaysto reer yurubina laysgumaysto waxay ahayd reer somalilan sayid maxamed cabdulla xasan ninkii ka hortegey waa taariikh aynu leyno dunida taalla inaa layna gumaysan karin baana sheegaysaa war haddaynu somalilan maalin qaladnay aasaas wuxuu u taagan yahay oo aynu luminay inaynaan mar labaad lumin waxaan idiin sheegayaa in idinku bashaaraynaya waddankeennu waa 5 milyan aasaas wuxuu hayaa qorsho dhammaystiran oo tafatiran oo lagaga hortegayo war waddankeennu waa inuu yeesho national security intelligence dhisan cilmiyan cilmigan dunida yaalla ku dhisan si ay u sugnaato sidii dunidu noola noolaanayso taasi waxay u baahan tahay in lagu dhiso cilmi durugsan siyaasadeenna arrimaha dibaddu war ingiriis dunidan markuu qabsanayay u qaybsanayay iyo reer yurub iskamay qabsan war cilmi bay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ku qabsatay dunida cilmi durugsana waxaan leeyahay dhallinyarta reer soomaaliland maanta nasiibku uu ku simay in ururadii la furo waa raggii dalka dhisi lahaa ee dadkuidin ku dhex jiraayey waara habsaamine kaalaya waxaa ka hadhay 54 cisho 54 cisho la haystay maanta 12 cisho ayna dhaafay 12 baa hadhay war waxaan leeyahay urur siyaasadeedka aasaas wuxuu ugu baaqayaa dhallinyarta soomaaliland war kaca oo ururo furta annagana nala shaqeeya intii nala aragtiya nala soo dhaweeya noo hiiliya laba aragtiyood baa ishaysa waxaysay aragtiya dadka waaweyn iyo aragtida dhallinyarta labun baanay noqon inaynu jabno iyo inaynu soo baxno oo dhallinyartu soo baxdo bishaaradaynu halkaa ka haysanaa waa maxay ilaahay waxba lama lihine waxaynu haysanaa inay dhallinyar maanta maamusho dhammaan degmooyinka dalka oo dhan kuna timi doorashadiini iyo codkiinii wariirkaasaan u baahanay noo hiiliya na garab istaaga annaguna daacad baanu ka noqonanaa idanka ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu